هاي علم هدي ويدي بني هاي علم هدي ويدي بني إن أنت يدي نش مهلال بن واي إن مراية ديدي بن واي علم هاي كبن واي استهل إسماعيل أحمد وهو يدر إن شاء الله هون حريستي مرحومة نش مع عبد الله مايكل أردوان مقال هذا هرجيس ودلو جيستي سركال كتر صناعة إذا إنك قرن كوا يوم دحونها الصومالي لان كعصتي إن لددتشيو حكم كمحكمة ذا وكل عج عن كل جلها سكاس وها إن لتوكتو sidoo kale hooyey istaahil oo CBTV uga warramaysa arrimahaasi ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay jiraan isku dayay shakhsiyaad ku doonayaan in meesha laga saaro xukunkaasi iyadoo arrimahaasi ka warramaysa ayaa waxay tiri waxaan ahay Najma Cabdullaahi Maxamed oo dil fool xun loogu geystay maalinkii idii magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland uu ku dilay garsoor gaashaan le sare saalax bulaale jaamac uu ilmahaygii ku qashay oo dad qali helay aan muslimkaba u eekayn marka hore oo ilmahaygii iyo beerkaygii idaba socday uu iga dhex qaaday mudane madaxweyne xukuumadda Soomaaliland waxaan ka codsanayaa Najma cadaalad bay heshay maxkamadda hoose ee qaranka ee dilkii koobaad soo qaaday darajada koobaad waan u mahadnaqayaa waraanka cadadkiisa aan ku salaamayaa 99 ka magaca Ilaahay baan ku salaamayaa inuu Ilaahay xilka u adkeeyo cadaaladana si ay u sii wadaan ayaan ku salaamayaa waxaa kaloo salaamayaa maxkamadda sare ee ku dhawaaqi samaysay xilka ay hayso Ilaahay inuu u adkeeyo cadaaladna tustay qabiilna aan eegin qolana aan eegin hududka Soomaaliya ay ku shaqaysana aan eegin ee Saalax Bulaale oo daalina oo dhagar qaba oo ilmahaygii igala hoos baxay dil fool xunna u geystay ay ku xukuntay maxkamadii sarena dil toogashaa mudane madaxweyne waxaan xukuumadda ka codsanayaa calankayga harka wanaagsan aan ka codsanayaa xukuumadda Soomaaliland aan ka codsanayaa mudane madaxweyne aad ila dadajiso sidii aad cadaaladda u qaaday ee xukuumaddaada aad u oofisay iyo dadka xilalka ku hayana aad u qaado aanu aniga arbeerkada lalay jeelka qofkii wax tilaabo jiifa aanu aniga iyo jiifsan oo aniga aanu dib iigu soo joogin aniga ilmahaygii uma qalmo waa harag beerkaygii buu iga dhex qaaday hin badanna maalintii haddii aanad sidaas samaynin dhib ka badan ayaa dhici lahayd madaxweyne mudane madaxweyne waxaan kaa codsanayaa kii qabay buu ka hoos qaado caruusad bay ahayd anigii beerkayga ahay madaxa ila kacday buu iga hoos qaaday mudane madaxweyne waxaan xukuumadda ka codsanayaa ilaad saxeexa ii dadajiso waad maqnayd waxa aad ku maqnaydna maxaan ku dhahday waajibad lahayd iyo dana hawshu dowladdu lahayd imakana waad soo laabatay mudane madaxweyne anigu maxamed kaahin anigu aan isogeyn oo aan hooyo aan xadka ka baxsano oo kabala ayaan ugu tagay xafiiskiisa si fiicanna wuu yilaha loo wuxuu yidhi waanu ogsoonay waananu dadajinaynaa waan waajibka waanu soo gaadhay warkaasi waan ugu tagay mudane madaxweyne xafiiskiisa ninka Naasir Caydiid la yidhaahna iskamuu casilin dowladda ee annagu iska kaaya casilay uu tuu nagu hayay iyo faraha baas uu nagu hayay ayuu Naasir Caydiid ugu kalba fi ay noo soo kaxaysanayay uu doonayay inuu dabshido dabuu shidayay Naasir Caydiid ninka oday Cabdiwaraabo la yidhaah dabuu shidayay xukuumadda Soomaaliland iyo calankayga harkale waxaan ka codsanayaa ina dhabeeya ninka la yidhaah ina dhabeeya ee nala qabiilka nala qolada ah ee ilmahayga meydkiisii doonaya inuu fagto uu been sheego ilmahaygo talaagada ku jira lahaa waxaan waan waan baan inii soo samaynaya waa been ina dhabeeya xil buu ka daydayaa dowladda xil buu ka raadinay ninka Rashiid Hayba la yidhaah wuxuu inuu waddanka nagu dhex galo yidhaah kiis dile baan ku soo guuleystay oo dadkii dhalay ka soo dhameeyay buu daydayaa marka mudane madaxweyne xukuumaddaada waan u mahadnaqayaa darajada ciidanka sare ee qaranka waan u mahadnaqayaa hooyo ilmaheedii weyday baanay hooyo ilmaheedii weyday baanay inantaydii Najma Hilaal baan waayey ina miraayadaydii baan waayey ilmahaygii baan waayey mudane madaxweyne waxaan kaa codsanayaa inaad saxeexa ii dadajiso sagaal kuray baan dhalay oo taagan oo dhab cadaana u taagan oo doonaya ila wax israaciyaan oo daydaya godobtooda ciday u raacaan oo qorshaystay cidii ay godobtooda u raaci lahaayeen oo qorshaystay cidii aanu aanadayada u raaci lahayn TV-ga weligay ma fadhiisan kumana fikirin waad soo fadhiisan doonta laakiinse maanta waxa ay soo fadhiisiyey maanta waxa ay soo fadhiisiyey ayaan maqlo dhagahaygaas qaadi waayeen mudane madaxweyne waxaan kaa codsanayaa Muuse Biixiyow waad garanaysaa ilan gobolka Hawd ka dhashay waad nagu dhal mujaahid baanu isu soo gabarmayno dirbaaxada ceel cad baan uga soo baxnay waxaan ku yidhi mudane madaxweyne arrinteeda hoos u eeg maanta waxa ay soo fadhiisiyey TV-ga waa dhibaatadii gurigayga ka dhacday dilkii ilmahayga ku dhacay mudane madaxweyne hoos noo eeg oo noo dadaji xukuumadda iyo xilkaba Ilaahay darajada saraha ku saaro kiib guuleystana noqo
وخدير غودمه يا عيان إسماعيل ورقلان تفك سومالي CBTV مقالة هرقيسة.